galada kismaayo caasimadda ku meel gaarka ee maamulka jubbaland ayaa waxaa maanta gaaray inta badan madaxda maamul goboleedyada kuwaas oo ka qayb geli doona shirka maalinta biri ah ka furmi doona magaalada kismaayo madaxweynaha galmudug hirshabeelle puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada kismaayo soo dhoweynta madaxda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo ku-xigeenadiisa soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa holka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo waxaa warbaahinta kula hadlay madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha hirshabeelle iyagoona ka mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey iyagoona sheegay in magaalada kismaayo ay u soo gaareen si ay uga qayb galaan shirka maamul goboleedyada kaasi oo ka furmaya magaalada kismaayo salaatu wasalaamu calaa rasuulillah marka hore aada iyo aada baan idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad jubbaland madaxweynaha iyo shacabka madaxweyne ku-xigeenada wasiirada xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhoweeyeen waxaan u malaynayaa waxa weeye waa fadhigii saddexaad oo CIC-da oo ilaa muddo sanad ku dhow markii saddexaad oo si rasmi ah ay oo gaar ah aan isugu imaanaynay weeye waxaan ilaahay ka rajaynayaa waxa soomaaliya ka filayso iyo wanaagga iyo maaragtay shaqada fiican oo soomaaliya naga sugayso iyo sidii wax loo qaban lahaa oo qurux badan in naga soo baxaan baan ilaahay ka rajaynaynaa dadka soomaaliyeed wax weyn bay naga sugahayaan insha allah waxa weynna waan soo saari doonaa war kale meesha ma yaal wixii kale gadaal baanu isaga iman doonaa madaxweynaha isagu dhowrka daqiiqa iga soo horreeyey madaxweyne xaaf golaha wasiirada labada gole ee jubbaland iyo hirshabeelle iyo galmudug waxgaradka iyo bahda saxaafadda waa idi salaamay salaanka bacdi aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay wax badanna ay u dhiman yihiin inaan sanad guuradiisii inaan kismaayo kusoo noqdo annaguna aan wada nimaado aaday sharaf noogu tahay wixii wara iyo wixii warbixinuhu waa noo dambeeyaan sida madaxweyne axmed uu noo sheegay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayr qaba noogu dhammaado guulna aan halkan kala tagno waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweyne axmed madoobe iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyo reer jubbaland oo dhan odayaasha dhaqanka dhallinyarada runtii farxadda iyo wanaagga ka muuqata oo nalagu soo dhoweeyey nabadda aad haysataan barwaaqada aad haysataan oo jubbaland caanka ku tahay ilaahay ha idiin barakeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas ayaa isaguna sheegay in shirka maamul goboleedyada diiradda lagu saari doono awood qaybsiga khayraadka dib u eegista dastuurka iyo doorashada 2020-ka waxaana sidoo kaleeta uu sheegay madaxweynaha puntland in shirka uu socon doono muddo saddex cisho ah madaxweynaha koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan ayaanan gaarin maanta magaalada kismaayo waxaana lagu wadaa in uu gaaro maalinnimada biri ah si kastaba ha ahaatee shirkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira kii labaad oo lagu qabto magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose cabdirasaaq awiil cali cabdirasaaq al cabdaala raadiya iyo telefishinka dalsan muqdisho